madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo wuxuuna ka hadlay abaaraha ka jira gobolka Mudug. Wariyaheena Shaafiic Cabdiqaadir Warsame ayaa magaalada Gaalkacyo warkan inooga soo diray. Madaxweyne aan ku baxsanayna iyagu waa ka hooseeyaan, annagu waa ka sii hooseynaa. Waa xanuunsannaa, waa baahannaa, faylaan baan haysa. Taal cadartooda loo aqoonsan karaa karabna madaxweyne. Insha Allah. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ahaa mid ugu kurgalayay xaaladda abaaraha ee ka jira gobolka Mudug iyo qiimeynta dadka dhibaataysan ee abaartu saameysay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyay qaar ka mid ah golaha xukuumadda Puntland, iyadoona soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ka qayb galeen maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa u kurgalayay xaaladda dadka barakacyaasha ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ka mid ahaayeen degmada Xarfo, kaamka barakacyaasha Margaago, Talacad iyo deegaano kale. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Yaasiin Axmed Tumey ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga warbaxshay xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Mudug. Biyolaan baan baa ka jirta weliba, gaar ahaan markii dhinacaan la aado, hadda uurays iyo hadda dhinacaan markii sii aado, maanta shalay meelo laga soo deerinayo waxay ka mid tahay dadkuna markay biyolaanta ay taagan tahay raashinka laga hadlo, iyagoo raashinkii waayey markay biyolaanta ay istaagto, qofku waxma cunay laba yiraahdo horta waxaa la yidhahda biyolaanba nafta uga dhacaysa. Haddii mar madaxweyne ku-xigeenka noo yimid iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii, waxay la tahay gacanda ma wacil qabayna ma jirte, annaguna wixii aan idinka heli karnaa waa deenaga garanaysaan. Waxaa jira sida kuu muuqata qaxootiyaal hore iyo kuwa hadda oo soo barakacay oo aada u fara badan oo meel walba gobolka Mudug ka jooga oo ka soo barakacay Soomaaliya gudaheeda ama gobolka gudihiisa iyo kuwa ka soo barakacay dhinaca Itoobiya, dhinaca Galmudug qaar baa xataa ka soo barakacay. Dadkaas meel walba waa degan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jeneraal Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey ayaa isna ka warbaxshay safarkiisa. Waxaan uu soconnaa annaga uu ahaa socodkayagani u kuurgal xaaladda abaaraha. Dad badan baanu soo aragnay, Mudug uun baanu annagu u soconnay, Xarfaan ka soo bilownay ilaa maanta waa soo soconnay, waana soo arkaynay. Xero walba waa tagna, hay-ado badan baa meeshan soconaya. Ma aqaana da inaad hay-adaha kala taqaanaan. Waxaa soconaya gabdho Soomaaliyeed oo Kanada idinka aawadiin uga yimid. Waxa keliya u yimaadeen waxa weeye inay idinla qaybsadaan xanuunka arkaan. Insha Allah iyaga laftoodu waxay rabaan dalkii marka ay ku noqdaan aragtidiinna inay ka wargeeyaan iyo xaaladdu sida ay u adag tahay. Wixii ay idiin qaban karaanna way idiin qabanayaan. Hay-adaha iyo dowladda waxaan idinkala dardaarmayaa nadaafadda in la ilaaliyo. Ciyaalka khaasatan waxa weeyaan way u nugul yihiin, dumarku waa u nugul yahay, qofka uurka leh waa u nugul yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in aysan faramarnayn, balse waxay awoodaan ay geyn doonaan kaamka barakacyaasha. Wixii aanu hayno waad helaysaan, sida ugu dhaqsaha badan baad u helaysaa. Waana sidnaa, mana madhnin, biyaan sidnaa, daawaan sidnaa, nafaqayn baanu sidnaa, lacag baanu sidnaa. Insha Allah biidnillaahi tacaala inaad intaas si dhaqsaa u heli doontaan baan rajaynayaa, haddii Ilaahay inagu sumo. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha abaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay in aysan si cadaalada u maamulin waxyaabaha deeqaha loogu dhiibo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka warhayaa in la yidhi Soomaaliland 200 kun baa la siiyey, waa dhowaan. Puntlandna waxaa la siiyey 150. War anigii 4 quruumood ee kala jaadka iyo Puntland 5 quruumood hayay 150 inaad siisaan, waxaan u arkaa waxaas inaanay cadaalad ahayn. Runtii dowladda federaalka waxaan leeyahay suurtagal maaha inaanu la dhaqaalo noqonno wixii aad idinku gacanta ku haysaan. Kuwa naga dad yar oo naga dhul yar oo aan lagu qixin inaad nala mid dhigtaan, yacni waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay. Waxaan u sheegayaa international community-ga, wixii aad keenteen dadka kuma filla, yacni ma qoyn karto calooshooda. Annaguna maanu qarin, haddaanu nahay dowladda Puntland waxaanu heli karaa dhul baaxad leh oo dad badan leh
oo hadana lagu soo qaxay oo afar maamul oo kala jaadi ku soo qaxeen baanuna waxa weeye waxay la tahay umadan noocaas ah baahida inta leegayso xanuunku hayo jilacu hayo nafaqo darradu hayso wixii ay lahaayeen ee wax loogu qabanayay ee lagu daryeelayay qofka hungureeya waxa weeye waxay la tahay wax kale la sameyn waayay habaar maay allah soo hadeeyo madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Camey ayaa inta uu jooga gobolka Mudug booqan doona deegaano iyo degmooyin kala gidisan oo dhamaantood ka tirsan gobolka Mudug isagoo ku urgeli doona xaaladda barakacayaasha iyo dadka ay xoolo dhaafeen oo ku nool gobolka Mudug Shafiic Cabdul Qadir Usmaane Somali Cable TV Galkayo